Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Soomaaliland Cabdirasaaq Ibraahin Maxamed Ataashi ayaa maanta si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyay. Guddoomiyaha hore ee Ururka Iskaashatada Gaadiidada ee Tawfiiq iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee dhowaan soo doorteen Ururka Iskaashatada Gaadiidada Tawfiiq. Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen oo ka qabsuntay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qaatay Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada siyaasiyiin, cuqaal, ugaasyo iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn hadal kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee Ururka Iskaashatada Gaadiidada Mubaarak Suunaani iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka Ururka Iskaashatada Gaadiidada ee Tawfiiq. Waxaan doonayaa inaan hal hadaf aad ka hawlgashaan. Waa ahayn mowqifkeennu ha fogaado, walaalnimadeenna ha fogaato, midnimadeenna ha fogaato. Waxaa idin baddaanaa oo igu garab taaganaanaysaan oo igu ogaanaysaan inaan bahda ehaygeed loola xilliga hal mid in aan wixii qabyaalo dowladnimasiga meesha ka fogeeyo in oo xafiiskayga iyo qalbigayga iyo nigaahaygu weydii furan yihiin. Iskaashatada Tawfiiq inay maanta halkay taagan tahay aanay horan u taagnayn ay horumarkaa arkaysaan ay gaadhay waa wax ilaahay loogu xamdi noqon. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii tirada badnayd ee ka soo qayb gashay munaasabaddaasi oo dhammaantood bogaadiyey guushanay maanta gaadheen Ururka Iskaashatada Gaadiidada ee Tawfiiq iyo marxaladaha kala duwan ay soo mareen. Magac shirkadeed oo ku dhammaaday Tawfiiq iyo Wanaag. Magaciinu waa Tawfiiq. Talada meesha iga baxdayna waa inay Tawfiiq iyo Wanaag iyo wadajiridii ku dhammaato. Wasaaradda maanta horseedka waa wasaaradda maanta horseedka waa wasiirka Ilaahay arrinkaa ku guuleeyey Ilaahay jalla wacala iyo agaasimaha arrinkaa ku guuleeyey. Xogayaha dowladda hoose Suhay Maxamed Cali agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Axmed Abakur Maxamed ayaa bogaadiyey guusha ay maanta gaadheen Ururka Iskaashatada Gaadiidada Tawfiiq. Waxaan Ilaahay uga baryayaa maamulka cusub ee guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha xilkan loo igmaday Ilaahay inuu ku asturo isla markaana alle ka dhigo una fududeeyo himiladii laga lahaa aasaaska ururkan. Hadda labaadna dhammaantiin inta halkan fadhidaan oo wasiirku marka hore ayaa maadeeda leh dadaal fara badan iyo tacab fara badan iyo siijiid fara badan iyo runtiidii maxaa ahaydee dagaal fara badan maanta in dhammaan la wada faraxsan yahay in halkan aynu runtii ku wada faanayna guusheenu gaadhnay oo wax taariikh lagu gelayay markaa Tawfiiq. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Cabdirasaaq Ibraahin Maxamed Ataash ayaa halkaasi ereyo dardaaran iyo ducay isugu jira uga soo jeediyey maamulkii hore ee Ururka Iskaashatada Gaadiidleyda iyo sidoo kale maamulka cusub ee xilka la wareegayey. Inaan u mahadnaqo guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa iyo raggii la shaqaynayey ee hay-adda Tawfiiq ka soo saaray xilligii iyo walwalkii bulshadu ay ka qabeen oo maanta farxaddaas aynu joogna soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay jasaakumullaah khayr. Guddoomiyaha cusub, xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay ee aad idinku gacmihiinna ku doorateen ee aad u dhiibateen mas-uuliyadda in ka badan 1400 oo taraag iyo hawsha qaran ay dalkan u hayaan inay mas-uuliyadoodii qaadaan iyagana waxaa la ilaahay xilka haydiin fududeeyo. Wa Faisal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.